saaxiibada beesha caalamka ee soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay walaaca ka muujiyeen dhacdadii maalintii sabtidii ahayd oo baarlamaanka soomaaliya xilka uga qaaday ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxayna ka digeen doorasho aan la isku raacsanayn inay ka dhacdo soomaaliya qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajada adag ee ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfaham siyaasadeed oo lagu gaadho doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo aanay carqaladayn doonin ajendaha dib u habaynta soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaadhay arrimaha hortiminta u leh qaranka saaxiibada caalamku waxay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedadu ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaadhay magaalada dhuusamareeb 22-kii Julaay iyo jadwalka wakhtiyeysan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arrimahaasi la iskuna keeno dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah hoggaanka baarlamaanka federaalka xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka beesha caalamka ayaa ku baaqday in wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis looga gaadho nooca doorasho ee sanadka 2021 waxayna sheegeen inay tahay sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedadu ay ku gaadheen magaalada dhuusamareeb 22-kii bishii Julaay cumar subarmaan telefishanka sahan hargeysa